bilihii la soo dhaafay waxa ay soo tarayay xaaladaha adag ee la soo darsay dadka xoolo dhaqatada amaba aan idhaahnay dadka reer guuraaga. Maanta oo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa si weyn magaalada Jigjiga iyo tuulooyinka ka agdhow uga curtay roobkii guga. Laakiinse kan ka daay magaalada Jigjiga waa mid weyn oo Mahiigaan ah, kaasi oo bilowday xalay salaadii cishaa kadib. Walow uu yar joogsaday laakiinse saaka ayuu mar kale dib u bilowday. Roobabkan ayaa aad loogu qabowsaday dadka shacabka ah, ayaa iyaguna u riyaaqay curashada roobabkan guga, maadaama oo lagu jiray xilli adag oo ay dadka shacabka ah si weyn ugu baahnaayeen roobka oo ay abaaro baani soo food saareen guud ahaan gobollada deegaanka Soomaalida. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka Laanta Afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.